السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسن أقيارتها وذن قل حريرتاي هلكن وقوني تي في إن ما انتنا وركي إنو حانكو سوق عن دونا وحاكم إذا إن والدين بنا بحك ليجي مقالة قرعيل أكو عصا دي مدحينها حس الشيخ محمود إن إن أو كسو جوابو إن إذا ما دي لوقا دي إلتريا دولة دي محا عبد الله فرماجي أي جيسي دلك إلتريا توبركنا لوقا قاضي مركي إن والدين دو حي عصا دين إن توبر كاس إي أرمها صدن لوقا سو جوابو والإلمو دن ماشي أكدن بيان جواب صح لغا سوسي waalidiinta wiilashooda ay ka maqan yihiin dalka Eritrea oo tababar ay u qaaday dawladdii uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa galabta banaanbax ka dhigay degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Banaanbaxaas ayaa lagu taageeray doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxweynaha looga codsaday inuu si degdeg ah uga jawaabo dhibka haysta waalidiintani iyo dhalinyarada ka maqan tahay. Qaar ka mid ah hooyooyinka warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in hooyada ay ka hooyooyinkaasi ay ka quusteen balse hadda ay farxeen markii uu guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballan qaaday in shaqada koowaad ee uu qabanayo hadii uu ku guuleysto ay tahay soo celinta dhalinyarada ciidamada dhalinyarada faraha badan ee ku maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha markii hore hambali ayaan ku leenahay madaxweyne markii ugu horeysay aan niyad kugu qabano weeye oo aan dhahno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu noo tari karaa. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada naga soo gaartay ciidamadaasi naga maqan muddo ka badan in 4 sano ayay leeyihiin waalidiintani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday inuu dhalinyaradaasi loo sheegay in qaarkood ay galeen dalalka Itoobiya uu shaqada koowaad ee ka dhigay dib u soo celintooda marka la doorto, taasi oo hadda looga fadhiyo. Sanadkii 2019 ayaa dalka laga daabulay dhalinyaradaasi oo ilaa hadda aan faahfaahin laga bixin nidaamka ee loo qaaday, balse waxaa la sheegay in lagu siray in dalka Qatar tababar iyo shaqo loo geynayo Eritrea loo dhigay, welina ma jirto cid wax qabadkooda iyo arintooda kasoo jawaabtay. Haddii aan midaas ka gudubna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u gudbi doonaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo caawa kula kulmay dalka Abu Dhabi madaxweynaha dowladda isutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka ugu tacsiyay geeridii madaxweynihii ka hore ee dalkaasi ee Sheikh Khalifa bin Zayed oo tacsida Dubai u tagay Roble. Ra'iisul Wasaaraha ayaa madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Zayed gaarsiiyay dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uga siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas ku daray in dhankiisa madaxweynaha Maxamed bin Zayed oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaan howshii doorashada dalka ee kusoo dhammaatay si nabad ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa intii uu shalay u ambabixin Dubai waxa uu fasaxay bangiga dhexe lacag ku jirtay oo ahayd 9.6 milyan oo doolarka ah sanadkii 2018 ee qabatay xukuumaddii ee hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre, taasoo dowladda Imaaraadka dib loogu celiyey. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa isla shalay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu deeqday 9.5 milyan oo doolarka ah si wax loogu qabto arrimaha bini'aadnimada iyo horumarinta abaaraha, taasoo muujinaysa in markii meesha ay ka baxday nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dib loo soo nooleeyey xiriirka Dubai iyo Muqdisho. Haddii aan wararkeena halkaas aan uga gudubno, waxaa kaloo warar kale sheegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmedow ayaa maanta ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, ku meel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ayaa soo saaray bayaan dheer oo ku aaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa wuxuu sheegay in sanadihii la soo dhaafay Jubbaland ay dhibaato culus ay kasoo gaartay khilaafaadyo ay soo abuurtay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aad u saameysay gobolka Gedo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hadda ee Jubbaland diyaar u tahay inay xalinta caqabado kasta oo ka jira gobolka Gedo, isagoo tilmaamay in caqabadaha gobolkaasi ka jira ay ahaayeen kuwa dana gaar ah laga lahaa balse aan qusayn bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maanta laga bilaabo la fasaxay dhammaan taageeradii iyo adeegyadii horumarineed ee gobolka ka xayirnaa sanadihii la soo dhaafay heer oo dowladda heer federaal iyo heer Jubbaland, isagoo intaas ku daray in dhismaha golayaasha deegaanka laga bilaabi doono degmada Garbaharri ee xarunta gobolka Gedo, isla markaana aanay jirin maamul cusub oo gobolkaasi loo magacaabayo dadka deegaankuna ay
soo dooran doonaan dadka matalaya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ballan qaaday in kala aragti duwanaanshaha iyo khilaafaadka dowladda federaalka ee gobolkaasi ka abuurtay aan cidina loo adeegsan doonin. Dadka deegaanka iyo guud ahaanba shacabka Jubbaland ay u siman yihiin in xuquuqda ay xaq u leeyihiin, wax walbana wada hadal lagu soo dhameyn doono. 17-kii bishii May, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Saliban Maxamed Maxamuud, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa sheegay inuu socdo qorshe ay Jubbaland dib ugu soo ceshanayso gobolka Gedo. Wasiirka oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in qaabka dib u heshiisiinta ay doonayaan inay ku soo ceshadaan gobolka Gedo, isla markaana ay doonayaan in dadka gobolkaasi loo sameeyo dib u heshiisiin, isagoo shaaciyay in wax garadka gobolka Gedo ay ku soo wargeliyeen in maamulka ay diyaar u yihiin in dib loogu soo celiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay, isagoo xusay in muddo la sugayay doorashooyin guud ee dalka ka dhaco. Haddaba wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaad ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta ishaarta inaad nala wadaagtaan Goni TV. Waana ku mahadsantihiin dhegaysigiina la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo intan oo kale aan kula kulmi doono barnaamijtan la mid ah. Sidaas iyo nabadgelyo.